shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee cabdule caroone iyo celi cumar ee abgaal ayaa ka furmay deegaanka burka dirineed oo u dhexeeya degmooyinka raagaceele iyo cadale ee gobolka shabeellaha dhexe dib u heshiisiinta labadan beelood oo ay garwadeen ka yihiin hoggaanka sare ee dhaqanka abgaal sida imaamka iyo ugaaska madaxweynihii hore ee dalka mudane sheekh shariif sheekh axmed wasaaradda dib uheshiisiinta hirshabeelle iyo ergooyinkale ayaa la filayaa in isniinta beri ah lasoo gabagabeeyo sidii caadada ahaydna la qalo sumal iyo sameen oo ah dhaqan ka turjumaya in colaadii lasoo afjaray wasiirka dib u heshiisiinta hirshabeelle mudane cabdulaahi cadde ayaa ugu horeyn ka hadlay daahfurka gogosha nabadeed go-aanada iyo talooyinka la soo jeediyey ayadoo qoraalana gudoomiyaha gobolka ynikusoo bixi doontoyn mataqaana xafiiskiisa kasoo bixi doonto aniga ee saaxibkaiy xildhibaan geedi labada qabiil waa u aqbalnay waanu qaadnay ihibaan s maano hadana hortiinaan taagannahay ilaahana markhaatiy uu ka yahay labadayna waa aqbalnay arintaas waana qaadanay imaam daahir imaam maxamuud imaam cumar iyo ugaas maxamuud cali ugaas oo ka hadlay gogosha nabadaynta beelahan ayaa sheegay in dadka walaalaha ah wax nabada iyo wadanolaashaha uga fiican aysan jirin adi ainaad walaalowdiin walaalahnabad qaadatiin oo nabad ku noulaatiin ood aqbasheenn waa kaga mahadnaqaaaaauadado isqabto oo dhibaata dhacdo dhimasha dhacdo oo dhaawac dhaco barakadhaco

wixii nahaayo xumaanhay iyo waxaan soo mara waa ilownay farxadaan lahadli laannahay madaxna waa iga dambeysaa isaakumlla khrandle aadumaasntugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in beelaha walaalaha ah ay dembi ku tahay daadinta dhiigga dad muslim ah loona baahan yahay in wax kasta oo yimaada lagu dhammeeyo heshiis iyo wada hadal walaxaan gaalnimo ahayn oo ilaahay subxaanah watacaala uu ku sheegay cadaabta in loogu waarayo وحكجر قتل يعني قف مسلم إلا الدلو ظلم إلا ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها خالدا فيها خلود كنارته قف إلهي بيني بس أسكله لكن قف كقف مسلم ليجي سب نايستا محل يري نارته انت لو مسلم مسلم ولا عنه الله عليه إلهي يا ولا waacadda lahu cadaaban cadiiman cadaab oo culus oo weyna ilahi waa u diyaariyay marka naftaas qaaliga ah oo ilaahay agtiisa saas ugu weyn annaka waa iska bannaysan waxaan u dilinaa dadka reer hebel waay waxau iga halaya hataa maa marka meesha lagu joojihaayo oo dhiiga muslimka lagu joojihaayo qofku inuu ka qeyb qaatana

dembiyada dhammaan ilaahay waa dhaafaa laakiin maxaa lagaa rabaa inaad towbad keento towbadana waxaa shari a inay nasuux tahay oo qalbiga ay ka timiday oo shalaay ou la socdo marka waa mahadsantihiin akhyaarta wax dhaqda iyadu wax ma dish waxay dhaqda nabaday qaado ayadaa la rabaa ina gadaal u qaado waa laga yaabaa in lagu dhibo laakiin waxa aan laga shallaaynen adduunyo iyo aairo نبضلق نبضلق الدنيا آخر مرة قش الله يعني مركوا ما هاد سنتين وحنا كيوم ما هاد علينا أنا أنا أقبشين ثلاثة اللي يدين سو جديدي كأنك اللي يدين سو جديدي محمد توفي سنة شبل تي في مقدشة إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعض ميجا بايت سبير سكن أي نلا السودان رسيفر أي كجيران إنك بدن afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah